barnaamijahan oo lagu soo horjeeday maamulka Shabeelle oo ka dhacay xafada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiraan ayaa waxa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan maamulka Shabeelle qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin qof rayidah ay dhaawaceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya marka danta maanta naga hadlo in anaga dhigi asu soo qaadi oo wiilki shalay naaga dibna hadda naaga tani mid oo tii ama ka saacad hadda cabaado inoo danba naaga lan ciid kaan saartno laynu gobolka degan saatiga dulsku qarina tuuta oo beento loo wato masaakiinta lagu gumaado qorigooda masaakiin oo cid kale ma dilo ilaa anagu dacwo doonayna ilaa anagu dacwo gudanayna maalinta qiyaaman ilaa ay ku aan ku dhanka maskiinka meesha uga jeedin laba xasad lahay oo qayb ay ogaanay tii walaalisa qaybtiisa marka lagu daro waa darsin aad u ballaaran maanta banan ciday siixiyeen ilaa aan ugu mangalayna ilaa ka waraabi dhibkii ciday ilaa ka kiciyo asalaamu calaykum annagu waxaanu nahay ciidamada afrika ciidamada soomaaliyana waxay diyaar u tahay inay na dhacdo hadii jeer ay masaakiinteena ay layso waxaan oga ogsanaynaa dawladda dhexe ee dawladda ku meel gaarka in ay wax nalaaga qabto maamulka ka taliyo Hir Shabeelle ayaga oo mataqaana siinbari caqabad weyn nagu hayo shacab ahaan dadka masaakiinta oo ku dhex nool maanta garkaas walaalkaaga dhibka loo geystay midana noogu hayna ay ka sii badneed oo siga dul qaadan jirnay annagoo gaadiidkayna waxaan ku wadana noogu canshuuro waxaan annaga lehen dameeradayna la dhibo haddana noogu dara inaan noo xabadee taasi uma dul qaadanayno waana ka baroor diiqaynaa ninkaas walaalkaagana oo dhibka loo geystay ilaahay oo booba dhibo maartay ninkii isagana dhibka u geystayna asaga maartay ilaahay aakhara ka jisaa saamayn doona anigu halkaas ayaa naga baxaya magacaygu waa maxamed magac dheer ciidanka bakaya madan ilaahay ka ahan maskiinkaas dhibka loo geystaan ka baroor diiqaya maanta ninkii ka baroor diiq waa niman dhiig leel nin kastoo way ku sugaysaa maanta dadka baroor diiq waysa adinka idin tala tala nin kastoo shaqaysatay u taala oo suuqa ku jira walaa ganacsiga uu ku jiraa nin kasta loo maturi doono ninkii hadda isdhigo meesha isdhigtaa lagu salaamaya ninkaas maskiinka dameer baas watay waxaa lagu dili hal doolar oo canshuur dheh oo mooryaan iswatay canshuurna ma ahan waa tuug tuutaa qabo shacabka saas baa loo gumaadaa waa kii saddexaad middaa masaajid adiisa lagu diri shabaab waa la yidhi gabar xaafaddeeda lagu diri dawladda waxaa ka codsanaynaa masaakiinta barahiiraan lagu gumaaday oo xoogsaday inay wax ka qabato maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka caalamiga star beledweyne